بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيبا بلد جوكتان ومركلة يو أيرو تي في وبرنامج كيني لما قابا حي يقول درويك السياسة دين ونينت بناك قاها دلنو الرماها نقالها سياسة دا نقالك يو الرماها بلشدا برنامج كان مانتو حنو بسوق عدن دونا قيبك مدى الرماها بلشدا إنو وكسي دورني كالينتا لليارة دا صوماليين ميل الدولو دا دعلي دا كتشوغان با أموغ برنامج كاس أيام ما تقالان ديك دولا وما هي كالنتا دليرة يا رمى بدن أو دليرة كوكا دام سيدا لصو تنتري انت بوربوكا داي كاركا صومالية اسبدل يس وين أيا وهاكو داي دليرتي هانكوبي يا هملو دي يا نولوشودي انتوا رماسي أيام ما تبركا وحبدن سكور ويدين دولا برنامج كاو هاي مرتيا من داير أو صحفي مدح بنانا سعيد بينو علي وهادا صديقي أما فدي سوياي مجالة نيروبي سيد كسولو هيرو تي في اد باو لو هي وري افروني اد بان كاغه مهنقيا قفو قرحت بدن اود ايرو تي في ايغو سولو ويساي واي هي ان وحنو كوسي ان غلي دونا سؤالين نو دربن ان marka koobad سعيد وا كوما برسولو markale افروني اد او مهسنت هي مر لبات انيغو مغايغو وا سعيد بن علي وحنا هي وريا مدح بنان oo dalka Kenya u dhashay gaar ahaan gobolka Qooyi Bari ee magaalada la yaqaano Wajeer ayaan ku dhashay ku soo barbaaray aan ku soo wax bartay dowladna halka baa soo gudbi wayay madama suuxifi madax banaan tahay waxay ugu maqalaa inaad meelo kala duwan ka soo shaqeysay waxa u badnaa arrimaha inta badan shaqadaadu ahay aniga waxaan ka soo shaqeeyay waxaan saxafnimada waxaan soo bilaabay 2020kii ilaa hadda wili lugta ayaan ku jiraa hawlaha mediaga waxaan ka soo shaqeeyay idaacad kala duwan oo codadka sida kale telefishoonna sida Nomad TV iyo liba in qayb kale oo sida majaajilaysada rawaydaha lagu dhigo oo Azam team official locally sida kale in waxaan ahay qof hal abuur leh oo qoro ariyada okay marka de halabuur iyo urin riwaayadaha ka qayb qaadatay marka nin urin laho waxa la warana waa tahay aha en riwaayadan waa sameeyaa sidoo kale wararka meelaha kale ka soo taban jiray en riwaayadahan sidoo kale ayaan u sameen jiray oo waa qor jiray marka tay suuf waad ka balaaran tahay mar hadaa riwaayadahan sameeysid marka halabuur abwaan ba taa marka dib buuxa si wanaagsan yahay intaas waa kaftan ee waan ka sii gudbaynaa sayid dhalinyar marka la leeyahay dadku waxba ku soo dhaca waa garti waa maxay horta kaalinta dhalinyaradu ay bulshada ku dhex leedahay horta abroono dhalinyarada waxyaabo fara badan ay bulshada u tahay mid Soomaaliyeed iyo mid madwiliba dhalinyarada meel walba ay joogto waxay tahay laf dhabarka bulshada ay ku dhex sugan tahay dhalinyaradu waa dhaqdhaqaaqa bulshada aan waa dadka loo baahan yahay inay soo saaraan hal abuurka waxyaabaha kala duwan wanaaga bulshada u horseedo talaabo walba oo ay dhalinyarada qaado ayay bulshada ku wanaagsan tahay dhalinyarada marka waxaan ku soo koobi karnaa inay yihiin laf dhabarka bulshada meel walba joogaan way yahay sabcan waxa la yiraahdaa imika geeska afrika oo qaadan tusaale soo qaato dhalinyarada gaar ahaan soomaalida waxa la yiraahdaa 175% mujtamaa soomaaliyeed wada dhalinyaro ah waa garti waliba inta oo badan da'da 30 ka yar adduunyada kale ee horumartay qofka markuu 20 jir yahay waa la ilaaliyaa waa garti waayo amniga waxa u dhimi karaa noloshiisu waxa u dhimi karaa waa la hagaa dowladaha haga oo shaqaal loo shaqo abuurus baa loo sameeyaa aqoonta ayaa loo sii kordhiyaa maskaxda laga kaabaa marka ma isleedahay inta aanan u gudagelin su'aalaha kale ee dhalinyarada Soomaaliyeed arrimahaasi imaka maba haystaan ba horta abroone dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan waa haysta arinta idee ee way wax arkaysa dhalinyarada Soomaaliyeed inay duruufahoodiba midba mid kale inay ka sii dareeso sida sabanka aad noqdo oo dhalinyarada Soomaaliyeed xilladii ay wax barteen iyo xilliga ay wax baraneenba inay isku mid yihiin ba oo macnaha is dhigi karno waliba dhalinyaradii duruufihii soo food saarina way sii badanayaan iminka sax waka wayahay waynu ka gudbi doonaa waxa jira carqalado ama dhibaatooyin ku xeeran dhalinyarada oo haddii sidaa tagtay wax barteen iyo haddii waxba baran si wanaagsan ma jirtaa wax cilmi baaris ah oo aad samaysay oo sidaa qodobadaasi adoo soo kala horeeyo sida uu kala mudan yahay qodobka iyo qodobka ayaa dhibaato ah ayaa jira waa jiraan
aniga madama dhalinyarada kamid ahay oo aan kamid ahay dadka bulshada ku dhaxnoola sida kale saxafigaan ahay marka aan saadaasha sameeyay abroon waxa jiray qodob gaar ah ama waxyaabo gaar ah oo dhalinyarada saameyn ballaaran ku leh inta badanna ama dawladda ahaato ama dadka dhalinyarada ay ku hoos nool yihiin ha ahaadeeno cid waliba ay garan karin aan hadii aan u dhaadaco waxyaabaha qaar aaniga aan research ku sameeyay waxa kamida wax la yiraahdo social problem ka oo yaani qofka si shakhsi ah u saameyn karo social problem kaas waxyaabo badan ayaa hoos imaade karo sida mukhaadaraadyada oo kale ama familyada oo kala tago xillida carruurta ay yar yihiin oo kale ayaan is dhihi karnaa horta u soo baxo karnaa sababtu ay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan abroni waxaad ogtahay in markii hore ay dhalanay macnaha ay dhalinyaradaas ama carruurtaas ay dhalanayeenba ayagoo yar inaad familygooda kala tago sidaa darteedna dayacaad ay halkaasi ay kala kulmaan wiilka ama gabadha haddii hooyada looga tagay waa ay hooyada aysan awoodin inay cunugaasi si wanaagsan usoo barbaariso ama hooyada aabihii cunuga ugu tagto oo aabihii aad awoodin in cunugaasi si fiican usoo barbaariyo ama noloshiisa aad soo dhiso dhan waliba tarbiya ahaan waxaa dhici karto wiilkaas iyo gabadhaas in ay noloshooda ayaga ay hagaan oo qaab walba qaabka ayaga ay doonayaan inay ku hagaan bilmathal wiilka iyo gabadhaan si fiican loo soo barbaarinin waxaa dhici karto inay ku tilaabo qaadaan waxyaabaha maandooriga inay ku tilaabo qaadaan sida u kalena abroni noloshooda halaawgooda halkaas ka imaado u reyntii familyka problemkana haddii kala taga familyka in sida u kale halkaas aad ka bilaawdo nolol xumada dhalinyarada ama saameynta waxyaabaha saameeyay ms ka bilowdaan kadibna ay ku sii barbaaraan ba ay ku socdaan noloshoodana ay wax ka bedeli waayaan wayahay kolley arrimaha bulshada iyo dhibaatooyinka inta badan barnaamijyo badan oo kalena waan kaga hadli doonaa mukhaadaraadka ama maandooriyaha oo bulshadeena iyo dhalinyaradeena kusoo badanaya iyadoo barnaamijkoona ka samayn doonaa intii aad wax baaraysay weli ma la kulantay dhalinyaro noloshay kusoo barbaaray nolol ciriiri ah oo marka dambe guuleystay oo ka badbaaday dhibaatadinkaas ku xeeran marna mala kulantay abroni waa la kulmay soomaalida waxay tiraahdaa adduunida waa geedka labadiisa har qof walba oo dadaalana waxaad gaaraa meel wanaagsan inta badan dhalinyarada guuleysato waxay u badan yihiin dhalinyarada duruufada kusoo karay duruufada adag kusoo karay ayay inta badan u badan yihiin waa la kulmay mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo waqti aan wada shakeysanay inkastoo hadda uusan joogin oo haddaba caqabadaha ay la kulmeen balse ugu dambeyna ka gudbay ninkaasi waa nin dhalinyaro ah Soomaaliyeed halkaa baan ka salaamayaa waa saaxiibkay Maxamed halkaa baan ka salaamayaa wiilkaas waalidkiisa maysan nooleen waa nin dhalinyaro ah kadibna waxaad kusoo koray gacanta ayeeyo ay kusoo koray marka ma lahayn qof waxbarashadiisa hago balse asoo sida oo kale waxba aan baranin ayaad noloshiisa marka aad da-da 20-ka aad soo gaaray ayaad ka fikiray kadibna aad ku guuleysa haddana waa nin meel ka soo baxay wayahay wasax waanu salaamaynaa saaxiibka Maxamed sidoo kale waynu kasii gudbi doonaa waxaan rabaa inaan wax yar kusoo dhawaado waxaa jiro dhalinyaro aad u badan oo mahigaan ah oo si ba-an ama tarabtaram ama koox koox usoo gala waddankan Kenya hadda aynu joogno dhalinyaradaasi waxay ka yimaadaan waqooyiga Soomaaliya koonfurta waxay ka yimaadaan dowlad deegaanka ama Soomaali galbeed qolobo meel bay ka yimaadaan meeshaanay soo higsadaan inay yimaadaan waxyaabaha aad is leedahay dhalinyaradaasi way soo higsanayaan ama way soo raacayaan maxaa ka mid ah horta dhalinyaradu hadda anaga dalka Kenya joogno casimadan waxaa joogo dhalinyarada kala duwan kuwa sharci ku joogo kuwa si waliba ku joogo iyo kuwa u dhashay horta dhalinyaradu waxay soo doontaan ay u imaadaan in ay halkaasi ay nolol maalmoodkooda ka helaan si ay qaar waxay ogyihiin faamilka ay kasoo tageen inay dhibaataysan yahay qaar waxay ogyihiin meel ay ku laabanaanba inaysan jirinba oo maanta haddii lagaa rooneen roor ay tahay ooba dhalinyarada meesha ay kusoo barbaareen ba ay ogyihiin ayaga ay ku laaban karaan halkaas kadibna noloshoodii kuwa waa kaligood oo ayaga keliya ha socdo kuwana familyga ka dambeeya kuwa familyga ka dambeeyo duruufaha familyga si ay wax ugu bedelaan ama aabbaa dhintay ama hooyaa dhintay ama hooye aabba way joogaan laakiin si wax xoola ama wax ayaga ay yacni maanta tabartooda ay wax ka samaystaan malahan sidaa darteed dhalinyaradu waxay usoo galaan inay noloshooda wax ka bedelaan
أيوم هذا ناس مدا ويه إن سيدوك على إسلا دليل هذا سومالية ودك عن كينيا كل لطي سيدوك كله إن واحد شراء نلش أس كا إنت بدن ويكدي سين مركا كان يودين ع قمتا متعلين تا سيفن أحسن مقالوي كوا وينا مديرة وجيري جارسة سيولو مويا لما سبيت دليل بدن سومالية ده ديجانا دا كل لطي أيه لفت هذا كل العاصمة تا هو أكرت إن محاط سلادة هاي ويكو كلا دوينين لأن يرى راسي كتمي بدلك كيني دبديسا يكو هل كان جوجو وحنا رجنا يجو وده جوجا يجو اسكو دروفة يجو وده تهريبة يا اسكو سي وده جوجا محاط كا محاط سك هني أو ويو كون نظام كي دولة جاها يهنان كي يو بربارنتي يعني يجو لي ويجي تقول لي سنتين كوا سنو حورك أنا دروفة يو بور دولة محاط كا سلادة هاي وي where يعني شهادوينك ها شهادوينك وهي بها أي برتين بالأمسية هو حكولي قف كأني قف واحد برتانا هاي جامعة بنا هاي دقيبا وتهام دبلوم را وتهام استفيد كذا وتها وحنو بها هنا يشخد دولت سيدا درتت إن هالأبور كله قف كا أما الدقائق وهي بها دلني رد النص وماليات هذا سومالي كي ماذي هالك سيدا وش قيان دلني رد كينيان كا وكبدني هنا سومالي أي وحياة مسين أنت بدن إن أي شهادة ده أي شقوق هي الكلام ده ولا ده هذا نص إذا هرم جستوا وحول بايس بترين مركب وحياة حلا ده وحياة مسين شهادوين كي وطن إني إنا حفيسي فلسطين فلسطين ها ودولة دو شقيان ضد مشاريع سوينا يعني ساس يبدين بدن ساس باي يبدين هن أنت بدن اللي رضا مش أمي واحد سوين وياه إن قبيلة وده ببرنامج كنا بلدروي كسياسة ده خايف تعجبها برشدة جارهان ده اللي رضا أما الدائرة تعيانه كل شيء سقينا سؤال شيء ده قدام بيسا، مدام البرنامج كان مهمين أو قريبًا ده بكسر من دونه، وما حبا السلايد هاي من نام تكوبات أبو حيابه وهو رأي هذا إن وحلاقة قبطة أيتها، إن وحيابه وهو رأي أو إن وحلاقة قبطة أيتها، وإن هرتا مشروعيه دل يرضى تالن تدور لسكره أما قبل ده هذا لسكره إن لكينه قبل وكينه، إن وحجره دل يرضى waxyaaba saameyntooda hore waxa kamid ahaa in ay horta khibrad ahaan ba qofka inaad ka dhisneen waxa kamid ah in yaani qofka intimidation aad sameeyo oo waxyaabi la qabanaa iska weynaysiyo waxa kamid ah parental background ka qofka bishadka imaaday ama marka in waxyaabaha hadda in wax laga qabtay u baahan tahay in dhalinyarada dawlad ahaan laba jareeba ama laba goorba dawlad laga mar wa in ay dhalinyarada u sameeyso shaqo abuur wa in dhalinyarada loo sameeyo shaqo abuur maxay yare dadkii waxa bartay dawladda ma koobi karto inay shaqo wada siiso laakiin dadkii hadii loo sameeyo qibrada kala duwan oo gooni ah mid gacameed iyo waxyaabaha kale waxa laga yaabaa in dadkaas ay waxooda qabsadaan kadibna halkaas ay noloshooda ka soo saartaan marka waxaad leedahay waxa jira dhalinyaro badan oo hiba ama talent leh oo u baahan in laga caawiyo duruufo haystana aysan u muuqanin in taa jirta abroone waxa jira dhalinyaro qaar oo hadaba haddii inaan maqlaayeen ama ayna daawadaan laga yaabo oo li xifrada in social media ha ama wa xifradaha mechanicnimada waxyaabaha barbarada loo sameeyo in dhanyar qaar oo jirtaalitoos ida tahay in balse aan awoodin maanta meeshii ay wax ku soo baran lahayeen ba inay batay kareen mid ba laga yaabo maanta in hadii ay gasho kaalay Nairobi tag in safarka 3000 ama 4000 wadadu ku soo mar laha inaad bahaysan gabi ahaanba etab imaan karin ba hadda haduu helo wax barashadii marka oo ama jeebkaas ida ka tahay marka dhalinyarada talentada qabaan wax laga yaba maanta in dhalinyaro oo social media talent u leh laakiin kamerada heli karin computerka heli karin iyo waxyaabo kale oo lamid ah aan heli karin marka dhalinyaradu waxay u baahan yihiin gacan iyo garab istaag ay u baahan yihiin mar waliba dawladda ay ka marmin dadka kale ee hal macnaha wax ku ool kale oo bulshada laf dhabarkeeda ah ayaa sidoo kale ay ka marbin sidoo kale marka ganacsatada ma laga yaabo inaad baaq u dirto waayo ganacsato badan oo wadankan degan oo Soomaaliyeed oo RNFD oo dhan walba ka soo jeeda jira ma laga yaabo ganacsatada laftooda in loo bandhigo oo qayb ka qaataan caawinta dhalinyarada ha si wanaagsan
sababtoo tahay waxa laga yaabaa adiga inaad tilaabo la soo dhacday oo ilaahay ganacsada kaa dhigay oo waxyaabo fardan ilaahay aad ku shukrisay bicsharada ay kuu hagaagtay waxyaabo badan aad qabsataa laga yaabo in nin dhalinyaro ah oo hadda maanta aad caawiso biri kama waxaad ku caawisayna adiga kuu keeno oo dee maanta haddii qofka aad dhaqaale ku bixiso oo qarashaadka aad adiga gelisay kuu soo saara kadibna isaga naftiisa u shaqaysto haddii aad businessman tahay ama qofka aad bicsharaaladii ah ee qofka sidaas isku caawisay aad iyo aad baad u mahadsan tahay intaasi ayaan kusoo koobi doonaa barnaamijkeena guuldarooyinka siyaasadeed xubinteena arrimaha bulshada gaar ahaan dhalinyarada iyo arrimaha ku gadaaman barnaamijkana maanta waxaa igu marti ahaa saxuufi madax bannaan saciid bin cali oo hadda fadhigusiiya magaalada nairobi isaan hore u xusay barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saxuufi abrone dhinaca farsamada waa injineer muide intaa barnaamijka midla mid ku kulmeen waxaa idinkaga tegeynaa fii amaanillah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh